shirkayga galabtan iskugu nimid ama shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdadii saaka ka dhacday maxkamadda inaan ka warbixino ummadda reer Puntland la wadaagna qaabkii wax u dhaceen. Saaka golihii isagoo shaqadiisa wata ayaa warbixin naloo keenay nin nabadoon ah oo xiran Caaqil Maxamuud Cabdi Faarax. Dabadeedna markii shaqadii noo dhammaatay ayaan waxaan go'aansannay inaan bal nabadoonkiina soo booqanno maxkamaddiina tagno kiiskan wax ka soo ogaano. Waxaan isku raacnay lix xildhibaan, waxaanu tagnay maxkamaddii, dabadeedna waxaan la kulannay maxkamaddii oo kiis ku jirto oo naloo sheegay guddoomiyihii degmada oo kiis gacanta ku hayo. Dabadeedna waxaan codsannay inaan sugno guddoomiyaha inta uu ka soo baxaya kiiska. Waxaa naloo furay xafiis ka mid ah xafiisyada maxkamadda, xafiiska ayaan fariisannay. Halkaan nagoo fadhino maxkamaddii sugaynay intuu kiiska ka soo dhammeynayo guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha darajada koowaad ayaa waxaa noo yimid Nuur iyo tiim uu wato guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, Nuur Cismaan Maxamuud, Nuur Ciise Maxamuud ayaa inoo yimid. Dabadeedna wuxuu naga codsaday inaan la hadalno. Waxaan u sheegnay inaan u nimid halka aan u fadhino guddoomiyaha maxkamadda degmada aana sugayno, isaga aanan u socon wax hadalnaana naga dhexeyn. Dabadeedna si carale ayuu wuxuu noo yiri aflagaado oo ah ilaa baarlamaanka inuu aflagaado u yimid meeshii aad darada ku sameyn jirteen baad u maleysaan meeshan shaqaana idan ka qabanaya, ereygaasu israaciyey. Dabadeedna halkii anagoo fadhina ayaa waxaa noo soo garay dhalinyaro bistoolada ku hubeysan nafteeda ayaan halis geliyey. Ilaahay baana qadarin maanta oo aana dhibna gaadhsiin, laakiin Nuur wuxuu ku talagalay maanta halkaa inay dhib ka dhacdo. Kiiska markii halkaa dhaceen waan ka soo baxnay. Marka waxaan hadda rabnaan ka hadalna waxay tahay arrintaas ay u dhacday. Waxaan kala qaadayaa marka laba arrimood. Nuur, horta waxaan leeyahay guddoomiyihii hore sifo sharci baad ku timid waagii hore, waxaad soo ahayd shan sanaad, waxaad soo ahayd guddoomiyihii ku-xigeenka maxkamadda, marna waxaad soo ahayd kusimihii maxkamaddii sare. Xilkaygu wuu dhammaaday. Haddii dib loo soo cusboonaysiiyo oo madaxweynaha u soo dalbaday mar labaad inuu magacaabana, goolihii ayuu xasaanadda ka waayey. Sida ayuu wuxuu ku yahay maanta uusan ku ahayn guddoomiye ku-xigeen maxkamadeed. Waxaan xusuusinayaa Nuur, xilkan uu shanta sano ku soo fadhiyey ka hor waxaa fadhiyi jiray ragga tiimka maxkamaddaas. Waxay markii xilka ka dhammaaday madaxweyne Cabdoole uu soo magacaabay mar labaad maxkamadda la keenay, waxay xasaanadooda ku waayeen shan cod bay ku waayeen. Waxay heleen 28 cod bay heleen halkii laga rabay 34. Xubnaha sidaasay kaga baxeen garsoorkii. Markaa kadib ayaa waxaa la magacaabay tiimkan uu Nuur ku jiro. Waa markii labaad isagana tiimkiisa hadda xilka ka dhaco oo xasaanadii uu waayey. Waxaan leeyahay mar Nuur dastuur baad wax ku ahayd, haddana dastuur baa wax ku weyday. Meeshanna cid xoog kule Puntland ma leh. Dalka wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka ayaa waxaa la yiraahdaa waa source of legitimacy-ga ama source of legal authority-ga wax la yiraahdaa. Qof walba meesha awoodda uu ka helo waa dastuurka. Waxa sharci wax ku ahaydna waa dastuurka. Maanta waxa wax ku weydana waa dastuurka. Laakiin ma dhici karayso inaad boob iyo handadaad iyo quri iyo bistoolad aad wax ku heshid cidna kaga qaadimid, cidna mana dhici karayso. Midda labaad, waxaan u dirayaa madaxweynaha fariin. Madaxweynaha laftiisa waxaan leeyahay sidaas oo kalaan leeyahay. Madaxweyne, dalka wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka ayaa cid walba sharciyadiisa iyo awooddiisa siinaya. Waxa aad wax ku heshay oo madaxweyne aad ku noqotay waa awoodda dastuurka uu ku siiyey. Anana waxaan xildhibaano maanta ku nahay oo bulshada inta kale aan kaga duwannahay waa awoodda dastuurka uu na siiyey. Cid walbana cid sharciga ka sarreysana male, qof walbana sharciga ayaa qabanaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ixtiraantid dastuurka dalka u yaallo, aad dib ugu noqotid wixii ummaddan ay ku heshiisay. Dastuurka waa heshiis bulsho. Wixii ummaddan ay ku heshiisay oo dastuurka ah, cid walbana halka ayay ka helaysaa awooddeeda. Nabadoonka sida xaqdarada loo xiray aan soo booqanaynay, dastuurka ayuu wuxuu ka helayaa wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii lagu leeyahay labadaba. Dastuurka ayaa sheegaya waxa nabadoonka xaq u leeyahay lagu xiri karaya iyo wixii aan lagu xiri karaynba. Marka waxaan leeyahay cid ka sarreysa dastuurka ma jirto. Cid walba dastuurka usoo noqoto, waddankana fowdada laga daayo, nin ka awood weyn ma leh. Si qaasa waxaan uga hadlayaa si bareefada aniga Faarax Nuur waa noo toogtay si qaasa. Waxaan u sheegayaa ilmadeertaaba la toogtay nimanka bistoolada madaxa iga saaray Nuur in adeerkiis darawalkiisu ahaa. Hadda nin walba in adeer buu leeyahay Nuurow, nin ninka awood weyn Puntland ma jirto. Si qaasa intaa Nuur baan u farayaa
aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.